Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobla ayaa magacaabay guddi farsamo oo ka kooban xafiiska madaxweynaha iyo weliba xafiiska Ra'iisul Wasaaraha iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Guddigan farsamo ayaa u gogol xaaraya shirka golaha wadatashiga qaranku ay isugu imaanayaan, kaas oo looga hadlayo wadahadallada arrimaha doorashooyinka dalka ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Xubnaha guddiga Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobla uu ku dhawaaqay ayaa waxa warbaahinta la wadaagay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ujeeddo magacaabidda xubnaha guddiga farsamo ee ka shaqeynaya qabanqaabada shirka golaha wadatashiga qaran. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka ku meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo in la magacaabo guddi farsamo oo ka kooban xafiiska Ra'iisul Wasaaraha, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, markuu arkay magacaabidda xubnaha ay soo gudbiyeen madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, markuu tixgeliyey habraaca hirgelinta heshiiskii siyaasadeed ee hagaya doorashada 2020-2021 ee heer federaal iyo guddiyada doorashada dadban ee heer dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ee lagu saxiixay magaalada Muqdisho 1 October 2020, gaar ahaan faqradda 2aad ee mabaadi'da, markii uu xeeriyey mudnaanta ay leedahay qabashada doorashada hay-adaha dastuuriga si waafaqsan dastuurka ku meelgaarka iyo ugogol xaaridda shir ay isugu yimaadaan golaha wadatashiga qaran, kaasoo lagu dhammaystirayo wadahadalladii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyey dowladda federaalka, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Qodobka 1aad, magacaabid. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu magacaabay xubnaha guddiga farsamo ee ka shaqeeya qabanqaabada shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, waxaana ay kala yihiin sida tan. 1. Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka. 2. Xildhibaan Cabdullaahi Abuukar Xaaji, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. 3. Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland. 4. Cabdullaahi Cali Xirsi Timcade, wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland. 5. Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. 6. Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland. 7. Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka 2aad, dhaqangalka magacaabidda. Magacaabiddani waxay ku dhaqangalaysaa isla marka uu saxiixo Ra'iisul Wasaaruhu, waana uu saxiixay, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ee dowladda. Wabillaahi tawfiiq. Deeq macalin Jiino Jeekay, Sab TV, Muqdisho.